waxaan marka hore ku bilaabay hadalka inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay Boqorkayn saanu ballan qaadnay waajib baa naga saaran qaranka waa difaacayna waxaan sheegaya nabadana waan wadaynaa difaacana waan adkaynaynaa qarankana waan difaacaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ugu horeyn xuska maalinta caalamiga ee haweenka 8 Maarch hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha caalamka oo ugu horeeyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan salaamayaa si gaar ah u salaamayaa dhammaan wasiirada hablaha ah wasiirada kale ee qaranka jananada dhiijiyada mas'uuliyiinta kale ka soo qayb galay munaasabaddan gaar ahaan waxaan si gaar ah u salaamayaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka ururka nagaad hablaha ciidanka qaranka ka mid ah hablaha dhaqaatiirta ah dhammaan xirfadaha kale ay leeyihiin habluhu ay ka soo qayb galay munaasabaddan ururka danwadaag iyo marwooyinka iyo hablaha kale ee ka soo qayb galay munaasabaddan maanta waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta kale yani laaway hadday jiraan dhammaantood waxaan marka hore ku bilaabay hadalka inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqorkayn anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay saanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran qaranka waa difaacaynaa intii dhimatay ilaahay u naxariisto intii naga dhaawacantayna ilaahay caafimaad degdeg oo sariic ah siiyo waxaan sheegaya nabadda naga leexin mayso inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel nabaddana waanu wadaynaa difaacana waanu adkaynaynaa qarankana waanu difaacaynaa haweenku waa lafdhabarta dhismaha bulshada dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin ayay ku lahaayeen ka soo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii dowlad dhiska dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu si gaar ah u tilmaamayaa oo cad inay haweenku leeyihiin xuquuq la siman kuwa ragga xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay waxaan halkan ka hambalyaynayaa sheekh nasiibo sheekh adasiiro sheekh aadan ilaahay u naxariistaan faatixada u maro sheekh nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbahe tahay geesiyad waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday hawlaynu qaran ahaan dhammaantii fulin kari weynay inay fulin doonto haddii alla yidhaahdo
oo ay si xalkii aynu muddada dheer doondoonayni ama koota aynu raadino ama wax kale aynu raadino laakiin meel ka dhow way inoo tilmaantay halala shaqeeyo dumarku si ay fursaddaasi u suurto gasho maadaama dastuurku tilmaamayo xuquuqaha gaarka ah haweenku leeyahay waxay nagu waajibay inaan dhisno aqoontooda iyo xirfadahooda shaqo inaan gacan ka siino fursadaha waxtarka u leh noloshooda iyo gudashada waajibkooda qaran iyo inaan la dagaalanno xadgudub kasta oo meel kaga dhacaya sharaftooda iyo badqabkooda jireed iyo maskaxeed waxay nagu filan tusaalihii uu ina siinayey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo qoyska anigu shakhsiyan waxaan ku faanayaa inaan hablo badan la dhashay qoyskaan ka dhashay waa 9 qof 6 baa hablo ah waxay u weeliyeen marwadayda hawlahaas dhammaantood intii aan ku jiray halganka iyo intii aan siyaasadda ku jirayba waxay ii ahaayeen xaaskayga iyo walaaladii garab iyo gaashaan waxaanu ka dhereegsanahay dhammaanteen in gabdhuhu iyo haweenku ay qiimo weyn ugu fadhiyaan qoysaskeenna iyo qarankeenna himiladaydu waa jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqoto qaran ay haweenku kaalin muuqata ku leeyihiin arrimaha bulshada horumarinta dhaqaalaha iyo hogaaminta siyaasadda si waafaqsan diinta iyo dhaqankeena waxaan qirayaa in matalaadda siyaasadeed ee haweenku ay weli xadidan tahay waynu xusnay abniyaal ka hadlayna way sheegeen caqabadaha ina hortaagan oo ugu weyn tahay caadooyinkeenna bulsho iyo nidaamkeenna qabaliga ah ayaa ah sababta ugu weyn ee hortaagan laakiin halkii waxay noo haystaa nasiibo haddii aan la yidhaahdo caqabadaha kale waxaa ka mid ah inagoo in haweenku yahay bulshada ugu badan haddana kumay dhiiran inay codka iyagu isa siiyaan marka taana insha allahu xalkeedii iyo dawadeediiba waynagii tilmaannay isbeddelku mar keliya ma yimaado oo ma wada hirgalo wuxuu u baahan yahay waqti uu ku bislaado annagoo kaashanayna haweenweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha haweenka xukuumaddu waxay jeexi doontaa dhabbihii isbeddelka ay haweenku ku gaari lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo dhammaan xuquuqdooda kale oo uu ka mid yahay shuruucda qabiyada ah in la dhammaystiro haddii aan la yidhaahdo xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxay ka shaqayn doontaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hor istaagi kara matalaadda siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadka ka saaran oo adeegista qaranka iyo doorka muuqda inay ka qaataan dowladnimada haddii aan la yidhaahdo si dadaalkaas aynu uga midho dhalayno waxaanu dib u eegi doonaa curin iyo xoojinna ku samayn doonaa shuruucda iyo siyaasadaha haweenka ka ilaaliya xadgudubka waxaa ka mid ah cidhibtirka gudniinka fircooniga ah kufsiga iyo dhammaan dembiyada ka dhanka ah sharafta gabdhaha iyo badqabkooda
وهكذا ونسيقال حوق وصاري دونا وحكا قبشة الظروفها وقاركها وينكا أي كمديين دريالك عافماتك هو يده قارهان دميستا هيركا دمشادا حلقا دالمادا حوجينتا وحبرشادا إيا حرفدها الشقو dhiirigelinta hal-abuurka iyo kobaca dhaqaale waxaanu mar kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay'adaha shaqaalaha dawladda faraya in haweenka ay helaan xuquuqda ay leeyihiin raggu inay ula sinmaan ragga shaqada inaan gacan ka siino inay ula sinnaadaan shaqaalaynta dalacaada iyo abaalmarinaha shaqada waana inay qaataan mushahar la mid ah ka ragga aqoon ahaan iyo mansab ahaan ay isku mid ka yihiin sidoo kale waa in bangiyada ay ka helaan macaamil maalgelin iyo deyn qaadasho la simanta ragga haddii la yidhaahdo xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in habluhu ay saami wiilasha la mid ah ay ka helaan maalgelinta sanduuqa dhallinyarada haddii la yidhaahdo waxaan halkan kaga dhawaaqayaa sidii soo jeedisay wasiiraddu inay soo jeediyeen samaynta sanduuqa haweenka marka kaana waa hirgelinaya haddii la yidhaahdo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska ururada bulshada iyo daneeyayaasha oo dhanba waxaan ku bogaadinayaa tacabka ay geliyeen horumarka haweenka Soomaaliland ururka dawadaag ee tiradiisa halkan laga sheegay dhismihii ay codsadeen waanu dhisaynaa laakiin ugu dhismayna inay noo codeeyeen laakiin waxaan ugu dhisaynaa inay xuquuq ay leeyihiin oo yahay gurigaas sidaas oo kale dhulkii ay ka codsadeen magaalada Burcana oo la siin doona waan u raadinaynaa haddii la yidhaahdo waxaan idiin sheegayaa 8 Maarch sidii la sheegay oo qura ma leedin maalmaha dhan idinka leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kamaran cheegi bangiga oo la jaartaha balance kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo iDahab ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamula lacagtaada u soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamula abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus